iyadoo ay wili ka soconayaan dagaal xoogan dalka Ukraine kaas oo dhaxeeya dawladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa haddana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Turkiga waxay dareenkooda ku cabireen bal sida ay u arkaan dhibaatada xoogan ee soo wajahday ardayda wax ka barata dalka Ukraine hadaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul oo la hadlay telefishinka Shabeelle ilaa darad halkan iyo adiga inta ka horreysa socodaba wuxuu aad u sameeyay ardayda Soomaaliyeed ee naga deganayd Ukraine dad qaraabaha ku jiro marka la wada hadlay waxay sheegay in wadankii dhan laga bixi karin in la lugeynayo in dhibaato badan jirto in la rafaadayo in ay yani maalmihii habeen la lugeynayo si loo karooso xadadka wadamada diriska leh sida Poland sida Hungary oo kale hadaan qaldanayn wallaahi waa musiibo kusoo kordhay adduunka arrinkan soo kordhay waxaan rajaynayaa qof walba oo islaame iyo qof walba inay xaaladeeda deganaato dadka soomaaliyeed waxaan noola sheegayaa waxaan horta uga faa'iideysanayaa mawduucan inaan u mahadceliyo safaaradaha soomaaliyeed ee kale ah safaaradda Jarmalka iyo safaaradda Belgiumka oo xogaga ah helay nagu soo gaarayaan sheegayaan inay la soo hadleen wadamada diriska leh si caawimaad degdeg loo gaarsiiyo dadkan soomaaliyeed oo ka mid ah ummadahaas kale oo qaxayo si mas-uuliyad gooni la isaga saaro uu ku madsayihiin waana sabaqada qaranku u idmaday ee u joogaan wadamadaas iyo meelahaas ay joogaan wallaahi bashiirow dhibaato saaide koos arday ayaa joogta meesha intaas san lagu tiiriyay tacbeelay sanadka u dambeeyay qaar jaamacada marayaan maanta cararayo maanta guryo haysan maanta hooyo haysan laga yaabo dadu dhibaatadan sii socoto inay jaamacadoodi ka soo bilow dib u noqoto waa dhibaato gooni ah oo soo food saartay ardayda Soomaaliyeed Bashiirow horta dhalinyarada ku nool ama dad ku nool Ukraine saa dareemeen waxaa ka dhacay balaayo ama dhibaatooyin aad u badan kaasoo oo sabeen Ruushka dadka Soomaaliyeed waxaa leenaa in dadka maxaa la dawladda ama wax kale inay ka caawiyaan inay u laabtaan wadankooda kaasaan u fiican oo dhibaatadaasi waxaad inay si sax u gaarin fahan walaay ka dhalinyar ahaan ama ka Soomaali ahaan aad u xunahay dhibaatada ka dhacday Ukraine qasatan ku dhacdana dadka Soomaaliyeed marka ha laga caawiyo insha Allah asay ku soo bixi lahayn laga caawiyo rajin insha Allah ugu horeen waa salaama bahda Shabeelle TV oo ugu horeeyay wariye Bashiir Cabdiqaadir hadda ka hadlo arinta xaaladda ka soo cusboonaatay dalka Ukraine anay waxaan nagu saabsan ardayda Ukraine oo wax ka barato marka walaalaha Soomaaliyeed ee Ukraine wax ka barato waxa u rajaynaa ayagoo bad qaba inay ka soo bixi doonaan dagaalada meeshaas ka socdo walaahi waa qiyaasi kartaa wadan oo wadankaada raheen adoo wax ku baraneysid haddana wadanka dagaalku ugu sii qabsado wadankii soo dagaalku ugu sii qabsaday haddana safaarad oo dawladdaada ah oo adigu ku matasho aanan meesha ku aalin aniga qasaan dalkan Turkiga safaarada ku leenahay waxa ka baranaa haddii wax qiyaabo oo nagu saabsan la qabsato safaaradeena kala tashan karnaa laakiin Ukraine safaarad kuma laha Soomaaliya safaaraddu ugu dhowaa Ruushka waaye marka ardayda Soomaaliyeed oo meesha wax ku barato oo haddana dad oo Soomaaliyeed cabasho u gudbisana aanan jirin waxaan ilaa ugu baryaa in iyagu nabad qabaan oo meeshaas ka soo saaro qaar ayaa waxay ugu baaqeen dawladda federaalka ee Soomaaliya in si degdeg ah ay dib ugu soo celiso dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka baraneysa dalka Ukraine si loo badbaadiyo badqabkooda Soomaalida qaar ayaa ku sheegaya haddii uu sidaan ku sii socdo dagaalka xoogan ee u dhexeeya dawladaha Ruushka iyo Ukraine in Soomaali fara badan oo hami ka lahaa aadista dalka Ukraine in aysan u suurtageli doonin Bashiir Cabdiqaadir telefishinka Shabeelle magaalada Istanbul shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
saddex boqol oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Blaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 afar gees kadibna raac tilmaamaha.